يستاهل القران ومن بعيد انت معلمين تعديك تيوب ما ملقو ذا ونكزن يا مشيخ ذو دبا ما شاء الله وياك شيخ المسيحيو كاميدا علمدا اوغو واوين دلكن جمهورييدا سومالان او اي ويهليان علما كاتميد ايتوبيا راسو ايا سو بوقداي مدرسادا عصوب اي لغا فوراي 6 بلود كهور عرملكو او الى 10 كيلومتر كخيغتا دنكا كوفريد مغالدا جيبلي مدرسادن او ديغو معلم ديغان دهر لوغا كيناي انو وخبارو ددكا ديغانكاسي ايا سو بندغي وخي او قبسوماي مددي 6 بلود اهيد اي شيكا بدلاي عروتاسي لبدا اي اهيد ماركا waa miilaadiga hijriga 29ka bishii 7aad 1443 ayaa la aasaasay marka muddo imika ay shaqeynaysay waa muddo 6 bilood ah een insha Allah dewaan arki doontaan mustawaha u dhaxeeya maalinka iyo maanta ee maalinkiyan meesha imaatay runtii dad aan meesha dadkan aragnay dad ee carruurta aan baahay carruurtaasina ee waxba ma bilowneen alifki ugu horeeyay maalin iyo waxbu nagu qaatay intaan isu sharaxaynay marka biidin ilaah imkana de waxaan wad arki doon arkaanta iimaanku waa imisa noona tiri waa qumaga qofka noo sheegaya qalix qaylaa ilarmay qalaagti solarmay kutubti solarmay rusushi solarmay maalinka iyo maqiyaama solarmay قدرك خيرك سيا شركي سو حقالا كا هادل كو نبي محمد عليه الصلاه والسلام مغيس مغي ابي هي وي ها اسغا انا شيغني مغا ابي مغا هويدي ماشو كدشاي ماشو كدنتي وقتي او دنت عمري سو انت وها ما شاء الله صوفك كبير صفك ما شاء الله هيا حو كدشاي ماك عبد الله اي هو يدين امنا ابو قرش مك كيف ابو قرش مدينه ام في جزر نشا وقت مده صدح اللي احنا مو خير ما شاء الله ما شاء الله قلت خير يار اي وبا حضرتان اي مانتا هلكا كاجا جوابيا سؤالها لو ويديه او ان رميسناي رك فر بدن او علماء او فن ولبا اقري مانتا دي لو ويديه انو كمرغل لهاين وا حقيقه yar yar isma leh een sheekh maxamed waxaan leenahay ilaahay khayr ku siiyo een runtii de farxad bay noo tahay dhamaanteen ubadkeenii iyo awlaadeenii oo runtii wax baranaysa oo sheegi waliba ugu qiimaha badnaa oo diin islaama maanta la barayo sidaan wanaagsan ee sheekhi gacanta ku hayay iyagoo isagoo alif uga bilaabay 6 bilood gudahood sida wanaagsan ee maanta iyo bandhigga wanaagsan ee runtii ay noo sameeyeen aad iyo aad baan sheekha ugu mahadnaqaynaa tacabka wanaagsan ee Ilaahay khayr siiye uu galiyay ee 10ka mas'uuliyadiisa inta badan deegaanka u tala ee waladii soo dhaweeyay odayaasha muxtarimka ah hawsha ka shaqeeyay waa dadaaleen su'aashayda dul tala wax weeyaan sidii aad u sii joogteen lahaydeen inta halkan ku taalan inta halkan fadhida maanta aad iskuulka ugu hayn lahaydeen inta aan ku jirina saad u keenin lahaydeen maanta halkan wax fiican baa ayaa ka socda wanaaguna wuxuu u baahan yahay in la dhiiro geliyo la joogteeyo hadii aynu ardayda muxuu ahaayay si fiican isku barbar taagno oo aynaan xoolaha iyo beerta u dirin halkan wax wanaagsan baa ka soo bixi doona arday diinta ku fiican baa ka soo socota ardaygu marka uu quraanka iyo ahadiista iyo diinta islaamka dhisan yahay ayuu waxbarashada kalena horumar ka sameeyaa marka waalidiinta waxaan ku dardaaraya inay soo xoojin oo ku hadlaya afka waalidiinta arramalko halkan waxaan sheegayaa inay caruurtii reer waxna akhriyaan waxna quraan quraanka wax walba ay garanayaan maanta iyo muddadii ayna madarasadu jirin dhifan weyn u dhaxay indhihiinana aad ku arkaysaan talabaad deynimadaas waxna way quraan waxna way akhriyaan laakiin maanta dhifan weyn baa u dhaxeeya marka taasi kadib waxaan salaamayaa deyntii hawshan lahayd intii madarasada noo keentay culimadiinka waxa la waxaan soo booday dhamaantii waan wada salaamay sidaa la wada sheegay haddii aynu dhalinyartahay waxa maaragtay aynu dhalay haddii aynu ku tacabnana adduunka meel unbaynu ka geli haddii kalena dee nin walba laba qoodi baad leedahay labada qoodi markaad shan caruur dhasho meelad geysa garan mays markaa dadka deegaanka waxaan leeyahay caruurtiina waxbara diinta la baraya bara maadi waa loo dhigayaa waxa weeye dadaalka macalinka bal idinka yimid raaso
ee habeenkii halkaa ku dhaxaya idin kara in halkii la idinku keenaa ku nooleydeen waxa weey waxa idinku noqonaysaa runtii tacab qasaar qofka arintii halkaa keen waaya tacab qasaar bay noqonaysaa halkani ilaahay wuxuu noo keenay sheekh abdullahi sheekh mahmud maxamed abdullahi ayuu ilaahay noo keenay markii ugu talagalay halkii waxa ay arintu ka barato ilaahay sheekhaas dibi salaaha dhaafe sheekhaas oo aad iyo aad u wanaagsan oo dadnimo iyo dulqaad iyo wanaag bale binaadanku had iyo jeer markuu nimcada wax haysto ma garto had iyo jeer oo wax laga yaatiyo agtiisa taalo inuu garan waayo markuu waayana buu inta badan kartaa an waxaan leeyahay dadkan deegaanka ee halkan degan ee ilaahay halkan dhigay nimcada agtiina ku soo caaridee ilaahay keenay ka faa'iideysta hadalka walaan xaaji ibraahim warsame sheekh maxamed warsame ayaa suuban ooday waa dhoodhashay ayayday halkan ay ahayd maanta waa faraxsanaan lahaa sheekh maxamed warsamo nool maataaka idinku keeno idinku dhaado ayayda hooyada suuban odowaa meeshay ka soo jeedo qur-aan lagu hayo oo xertii awowga sheekh maxamed warsamo sheekh cabdillaahi qutub iyo sheekh cabdisalaam baa sheekhu ahaa ragganna xertuun bay ka socdaa dhexda wax laga keenay ma aha waa madadka iyo xadhigaa xidhan awowgayo maanta intaa isla heli lahaa xertiisiiyo halkan joogta iyo hooyadii isfubanadowa meeshay ka soo jeedo iyo ubadkeediyo halkan jooga awogay maanta waa boodboodi lahaa halkaa farxad waan u sheegaya laakiin waxaan leh awow qabrigaan laha kuu qaboojiyo shaqadii waa socotaa hawshiina waa socotaa xadiidkan iyo uu lahaa tifiga yaan geynaynaa anugu waxaan ku yidhi macalinkii isagaba joojiya sababtii baan doonay inaan caddeeyo waxaan lahaa wax aydaan war haynin un kolka u horreysa yaan tifi la soo dhigine isaga laftiisaan ku yidhi warbal horta waxaad haysa aan aragne ilen ma ogine bal horta wax la soo bandhigi kara lix bilood baad joogtee ma aanan lahayn macnahan iyo qaladkanagii qaladkaygii baan halkan ku qirtay hadda oo ma aanan ogeyn laakiin khayr bay ku sababowday aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaan aragnana warkiisa waan geynaynaa waa cabdisalaam maxamed bade bulsha t v gebiley